inta badan kiisaskeenu ama dadkeena ay ku dhacaan tacadiyadu waa dad aad u faneerabala waa dad jilicsan dadka jilicsan ee bulshadeena caruurta runtii waa dad jilicsan haweenku waa dad runtii jilicsan khaasatan waliba dumarku dumarka ku nool meelaha IDP-yada ama xaafadaha runtii danyarta ay u badan yihiin dadkaas runtii tacadiyada number 1 ka inay inantaydi tahay ooyadii hooyadeedii aanu waan wada sawirana waxaan ku neerna tus waayahay ninkii ilaa uu dhigo ku xinaa ayaa dhibaato u geysatay hata indhihiisa bararka way sixireen oo waxba caad ugu arki waayay markii damaxda waxna loo ogolaan waayeen uu nimid markii iyagu nala soo hadleen ay noo sheegeen in iyagu dhibaatada u geysteen qolada saldhigu in aanu dhakhtarka u raacno way noo diideen markii dambe kiiskii kiisaska inta badan soo mara ee xalisan ma ka mid tahay kiis qof dumari ay geysteen kiisaska ugu la yaabka badan leh inkastoo ay fara badan yihiin waxaa ka mid ah hooyada 100 sano jirta ee nin 25 sano jir ah oo kufsi u soo geystay ee waliba aanu deynin xataa ee uu jirkeedii nabarro u geystay kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin baa waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkani dooda aynu caawa aynu ku falanqayn doono tacadiyada ay la kulmaan haweenka iyo caruurta iyo sida wax looga qaban karaba waxana dooda marti ku ah Ifraax Axmed Xasan oo ka socota hay'adda Nafis Network Nimca Xuseen oo iyana ka tirsan xarunta Baahi Koob ee qaabilsan ee tacadiyada kala duwan ee dalka ka dhaca gaar ahaan haweenka iyo caruurta iyo sidoo kale garyaqaan Idris Cabdi Maxamed waxana uu qaabilsan yahay si gaar ah caruurta waana garyaqaan madax banaan ee dhamaanti memberka hore ee soo dhawaada Nimca Xuseen ayaa ku bilaabayaa markoo hore waxaad nuga warantaa heerka ay marayaan tacadiyada haweenka iyo caruurtu ay la kulmaan inta aad xog ugaal u tihiin بسم الله الرحمن الرحيم ان مغعي هو نعمة حسين احمد وحان كترسنا هاي ان حرونتا باهي كوب او اه حرون لتعاشا ان عرورتا ايو هاوينكا او كسو دعو تعديقا كفسيقا مركا انتا ان كشاقينو او اه كفسيقا كنتي وحويان وكيسس دعا ان مركستانا ويدعان وحانا يكو دعان ان انتا او بدن laa cases kooda aan 100kiiba dhowri 9 waxa weeyaan waa hablo iyo tumar waxa soo raaca in aan badneyn oo ah inamada tacadiga kufsiga ina wuxuu ku dhacaa waa age kasta oo haweenka laga soo bilaabo hal sano ilaa 100 jir inta ay ka gaariso waa tacadi ku dhaca oo la kulma haweenka waxa soo raaca inamada yar yarka ah 12-13 wixii ka sii hooseeya oo iyaguna tiradoodu aanay badnayn laakiin iyaguna la kulma sida hablaha iyo dumarka oo kale tacadiga kufsiga inta kulli xarunteeda soo gaadha Baahi Koob oo ku taala isbitaalka guud ee Hargeysa iyo isbitaalada labada gobol ee Awdal iyo Togdheer Burca iyo Boorama runtii lama oran karo deemaalintii ama bishii ama sanadkii waa inta wadanka oo dhan ka dhacda waa in tiro yar oo ka mid ah 3 gobol soo gaadha inta ka dhacda oo dhanna ma soo wado gaadho intii og ama tibaaxun ku haysa meel lagu maareeyo xaaladahaasi og ayunba ka soo qayb gasho oo noo timaada waa sida xaaladda geesaska timaada wagaag Ifraax oo ka socota hay'adda Nafis Network Association weydiinaya waxa weeye waa kuwee noocyada tacadiyada ee dhankii noogu badan ee aad la kulantaan ama idin soo gaara dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin tacadiyada in xarunta soo gaara ama Nafis soo gaara waxay u qabsamaan labo waxa soo gaara kufsiga oo noqon kara kufsiga caruurta haday noqoto wiilal iyo gabdhaba kufsiga dumarka waxa kale oo soo gaara wax la dhaho domestic violence ama tacadiyada qoyska ka dhaxdhaca rag iyo dumar ka isqaba ka dhaxdhaca rag iyo dumar ka isqaba oo kaliya kama dhaxdhici karaan laba qof oo walaalaha ay ka dhaxdhici karaan physical assault go dhan uu soo gaara xaruntayada marka la physical assault-ka waxa ku jira in caruurta la jirdilo kala la garaaco
هدي محل يرهدا هو يوم المريسو كلي توجهشو دشو هدي محل يرهدا جانك سما محل يرهدا ده شوفتي هلان هو يوم إنك أيدي بيد دكان أو أي أوجستان شردل شركة دشا نبركسو قارن مركا تعديدا جودهان أنا جا أنت بدل نوي ماذا وتعديدا دولات يقوى سكشوالك أما محل يرهدا جنسيات بنوي ماذا سيدا قوى كفسيها een greeqani diris oo ka socda xarunta een gudiga xuquuqda aadamaha ee qaranka Soomaaliland maxay yihiin doorkiina wax ka qabashada tacadiyada haweenka iyo caruurta gudahaan dhamaantii horta waa salaamantiin ka soo qayb galayshay iyo waan mahadcelinayaa Nisaab TV ba martiqaadka runtii anagu soo martiqaadeen xaruntan iyo doodan runtii aad ka muhiimka een runtii anigu magacaygu soo la sheegay waa Idris Cabdi Maxamed waxaan ka tirsanahay waa organization ah ka shaqeeya tacadiyada carruurta waa private NGO ee waxaan la leeyahay xarunta difaaca carruurta sharciga marka een taas waa taa marka anaka ka xarun ahaan runtii waxaan la kulanaa een dhalinyaro badan baad ina soo gaadha runtii tacadiyo badan ay ku dhacaan haday noqoto waliba khaasatan anagu dadkan focus ka saarna maadaama aanu lawyers nahay waa dadka runtii xabsiyada ku jira saldhigyada ku jira runtii tacadiyada kala kulmay ama booliska kala kulmay ama dawladda institutions kala kulmay dadkan inta badan xoog saarna waa taa xaruurteena guud ahaan marka nira Soomaaliland ee tacadiyo badan baa ku dhaca sida laba ay iga horeeyeen rooyin kaga horay runtii sheegeen ba tacadiyada waxa kamida kufsiga waxa kamida qofkii in jirdil fiscalkiisa loo geysto jirkiisa loo geysto waxa kamida qofkii in runtii de uu dhibaato kale ay ka soo gaadho dad kale oo kiisas xun ba runtii saad ogtihiin ku soo kordhay waliba tan imka adduunyada gaar ahaan Soomaaliland oo caruurtii siyaabo kale looga faa'iideysanayo marka waxyaabahaas oo dhan markaan isguud ahaan isku duubnaadayno maanta isnida tacadiyada ku dhaca caruurta iyo haweenka tiriya de runtii ma tirin karno laakiin waxay kala kulmaan haday noqoto government sector iska ama dawladda xarumaha dawladda waxay kala kulmi karaan booliska kala kulmi karaan waxay kala kulmi karaan bulshada ku dhex nool yimay kala kulmi karaan waalidkood bay kala kulmi karaan waad aragtaan runtii qaar caruur ama runtii waalidkood ay tacadi u geysteen oo nabar waa way ka dhacday imi Soomaaliland kiisas badan oo buray iyo laascaanood iyo gobolada ka dhacay barilooda jiray oo qaar dad caruur ay ehelkoodi aad si xun u jirdileen oo nabar xun loo geystay runtii oo booliska iyo deed institutions ku shaqada lahaana ay talaabo ka qaadeen oo la xiray marka anaga ka xarun ahaan runtii dadka waxaan u fidinaa marka hore counseling in dadkii lala taliyo waalidkiina in la gaaro oo magaranaysa ay lagala shaqeeyo wixii tacadiga keenay ee arintiisa in la xaliyo marka halka in gaari doonaa tacadiga guud ee riyooyinkaas u ka yimaada Nimaa Xuseen tacadiyada haweenka iyo caruurtu ma kor ayay u socdaan mise hoos ayay u dhacayaan runtii marka uu case-ku maalin kasta uu ku imanayo ayaa la oran karaa maanta intaas oo dhan baa timid oo korpus sii kacay ama maanta waxay maalmi hore way ka yara degan tahay marka waxaad arkaysaa marar maalmaha qaar waxa ku wado soo wada gali kara shan qof oo tacadi ku dhacay toddobaadada qaarna waxba kuma soo horistaagayaan marka kulaytu way dhacaan mana odhan karno way sii kacayaan laakiin wax joogo oo haddana aan meeshii ka baabi'in oo aan la odhan karin activity kastoo la qabto ama wax kastoo la yiraahdo ha lagu yareeyo aanay yareyn karin iska jira inuu dhacayo waa kiisas mar walba taagan weeyaan ifraax maxaad u qabataan dumarka iyo caruurta la kulma tacadiyada kala duwan horta guud ahaan goboladu way ku kala duwan yihiin kiisaska tacadiyada nambarka way ku kala duwan yihiin siiba marka la eego gobolada bariga waxaad moodaa inuu kor u kaco nambarka tacadiyada berigii hore waxa jir jirtay Soomaalidu inay ka xishoon jireen in kiisaska noocaas ah dibadda la soo dhigo ama maxkamadda la geeyo ama sharciga la horgeeyo taasina waxay keenin jirtay inaan la ogaanin xaqiiqada dhabta ah ee qoysaska ka jirta waxyaabaha nafis qabato waxa kamid ah shay marka la rabo in la bedelo waad ogtahay qofku markuu xanuunsado waxa la baaraa marka hore xanuunka haya kabacdi baa dawo loo qoraa
marka marka ugu horeysa doorka ugu weyn ee horta ay nafis ka qaadato waxa weeye sidii bulshada fikirkooda loo bedeli lahaa in la gaarsiiyo wacyigelin iyadoo tacadigu uu cid kasta ku dhici karo haddana cid baa u sii nugul hadii jir tacadiga waxa uu nugul dadyowga ku nool meelaha IDP-yada ama barakacayaasha ah haddii ama abaaraha soo barakiciyaan ama dagaalaha soo barakiciyaan meel cusub deegaan cusub yimi ayaa hadii jir u nugul inay ku dhacaan sidoo kale waxa uu nugul qoysaska aan haysanin maxaa la yiraahdaa dhaqaale ku filan oo hooyadu shaqeyso iyo qoysaska ay hooyadu shaqeyso ee aabahoodna ay kala tageen caruurta waa kuwa ugu badan ee u nugul in tacdiidu soo gaaraan marka waxyaabaha ugu horeeyaan qabna waxa weeye horta in hooyooyinka iyo waalidka guud ahaan bulshada in laga dhaadhiciyo arrinkani inuu meel kasta ka jiro si wacyigooda kor loogu qaado isla markaana waxa la baraa si xataa nafis oo aan joogin ay kiisaskooda u maarayn lahaayeen oo ay ula xiriiri lahaayeen goobaha amniga laamaha dowladda ama wasaaradaha la ministeriska wax ka qaban kara sida wasaaradda arrimaha bulshada waxay kaloo ay baraan case managementiga kaani marka aan soo hadal qaaday case managementiga waxa ku dhex jira waxa la siiyaa waxa la dhaho survey mapping sheet oo ah nambarkii xaafad kasta gudoomiye leedahay IDP kasta gudoomiye uu leeyahay guddib uu leeyahay dadku way isku xidhan yihiin maxay fudaydinaysaa marka la siiyo survey mapping sheet inay gartaan hay'adaha ay ka heli karaan surveyska sida baahikoob CID-da waxa kaloo la baraa kiisaska tacdiidu markay dhacaan waxyaabaha ugu muhiimsan iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan ee qaadi karaan sida inay qofkii markiiba CID-da u gudbiyaan CID-duna baahikoob u gudbiso loona la gaaro 24 saacadood gudahood loogu qofka loogu qabto medical assistant nafis markaa waxay ka bixisaa qofka tacadug soo gaaray waxa laga bixiyaa lacagta uu ku tagayo maxaa la yiraahdaa dhaqtarka marar badanna baahikoob baa si freely ugu shaqeysa waxaan sidoo kale ku taageernaa transportation-ka ama gaariga uu kasoo raacayo IDP-ga uu ku imanayo ama xaafaddu degan yahay intuu kaga yimaado goobaha adeega loogu qabanayo uu kusoo gaarayo sidoo kale waxaa dhacda qofku markuu tacadi soo gaaro waxa ku yimaada anshati wax la dhaho baqdin waxa kaloo ku yimaada qofku inuu depression yahay uu kacsan yahay uu maskaxdiisu kacsan tahay waalidka laftigoodu inay warwarsan yihiin inay dhibaataysan yihiin ilmihii haddii uu ilmo yahay la murugsan yihiin haddii qof weyn ay tahay inanta dee dhibaatadu soo gaadheena waad garanaysaa inan la kufsaday waxay filanaysaa in mustaqbalkeedu madow gelayo marka waxaan u qabanaa wax la dhaho psychological support ama waxa la yaqaano la talin maskaxeed maskaxda loo dejiyaa meel gaara lagu wareystaa maxaa la yiraahdaa waxa loo sheegaa waxani inuu wax soo dhacay yihiin inay cadaalad heli karto sidoo kale waxaanu u gudbinaa maxaa la yiraahdaa wasaaradda cadaaladda iyo xarunta ADR centerka oo aanu si toos ah ula shaqeyno xaruntaasina waxay ka caawisaa in lawyer loo qabto sidoo kale waxaan sameynaa referral mechanism waxaanu ku xidhanahay dhammaan hay'adaha hadday noqoto kuwa local iyo hadday noqoto kuwa international waxay naga caawinaysaa marka in aanu adeegyada aanu anagu bixin dad kaloo bixiya inaanu u helno imiko kale hadii nafis xitaa mashruuc marka aanay gacanta ku haynin baahikooba si freely qofkii uu siinaysa caafimaad marka inaanu nidaamkaas sameyno saasi naga caawisaa marka waxyaabahaas oo dhan baan u qabanaa sidoo kale qoysaska ma garanaysaa dhaqaale ahaan hooseeya waxaa la siiyaa livelihood support waxaa raashin baa loo iibiyaa iyo qofku intaa uu dawada qaadanayo dee wixii nafaqadiisii kor u soo qaada gareeqaan idris maxaad u malaynaysaa inay soo celceliyaan tacadiyada ku dhaca haweenka iyo caruurta tacadiyada soo noqoshada tacadiyada runtii waxaan sababayaa number one oo ugu horeeya saan aaminsanahay wacyiga bulshadeena runtii aada u hooseeya oo bulshadii ayna wacyigelin badan helin waxaa number runtii aan odhan karaaba waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee runtii tacadiyada sababa waxaa ka mid a faqriga runtii waayo inta badan kiisaskeenu ama dadkeena ay ku dhacaan tacadiyadu waa dad aada u vulnerable waa dad jilicsan dadka jilicsan ee bulshadeena caruurta runtii waa dad jilicsan haweenku waa dad runtii jilicsan khaasatan waliba dumarku dumarka ku nool meelaha IDP-yada ama xaafadaha runtii danyarta ay u badan yihiin dadkaasaa runtii tacadiyada number one ka
marka runtii in waxa noqonaysaa waxyaabaha soo celinaya waa wacyigeena bulshadeena aad u hooseeya iyo nolosha dadku aad u hooseysa oo waxan tacadiga qofkan uu sameeynaa wax laga yaaba een reason waxba ka diiya dhaqaale ama inanta qofku dhaqaal uga faa'iideysanaya qofkii tacadiga inanta lagu sameeynay ee waxba laqaad buu sameeynaa wax lay lacag baan ku siinayaa caynka ma garanaysa ee waxyaabaha noocaas ah marka tacadiga waxa number 1 ka faqriga iyo dabaqada nolosheena dadka aad u hooseeyso ayaa runtii inta badan tacadigu saameeyaa ee waayo tusaale ahaan hadaan tusaale yar fudud soo qaado ee anagu waxaan u shaqeynaa caruurta runtii caruurta xabsiyada iyo saldhigyada iyo ku jirta nolosha ee dambiyada geysata ee moobilada qaadaysa waa ilmo yar oo abihii hooyadii ay u yibin kari waayeen moobilkeeda gacanta ku hadlay saaxiibadii oo runtii kula farxi lahaa markuu arkay saaxiibadii wada moobil sita isaguna wuxuu isku dayaa hooyadii inay u yibin kari weyday ee xabuub yar ama suuq la fariisanayso nolosha ay ku jirto wuxuu isku dayayaa inuu isna dee uu shaqo tago moobil soo qaado marka waxyaabaha soo dhani waa waxyaabaha runtii dhaqaal ahaan bulsho ahaan waxyaabaha saa runtii soo celceliya tacadiyada inay dhacaan marka eeryooyinkaasaan u badinaya wahagaag nimco kiisaska aad qabateen ee tacadiyada ah haweenkaa ku dhacaan ama caruurtaa ku dhacaan kuweba ugu la yaab badnaa oo aad noo sheegi kartaa horta waxyaabaha ugu layaabka badan way badan yihiin markaad u fiirsato subax kasta oon usoo shaqo tagna xafiiska waxaad arkaysaa kays kaa yaabiya oo kaa nixiya runtii kaysaska ugu layaabka badan leh inkastoy fara badan yihiin waxaa ka mid ah hooyada boqolka sano jirta ee nin 25 sano jir ihi uu kufsi usoo geystay ee weliba aanu deynin xataa ee uu jirkeedii nabarro u geystay litir la dhacay iyadoo indhala waxba aan arkayn guri keligeed ku jirta waxaa kaloo ka mid ah ilmo yar oo iyada saas in la eeg maxaa ku dhahdaayey qofkii ay ugu dhaweyd ee faamiligeeda dadkii ay ugu dhaweyd ahaa oo kufsi usoo geystay tusaale ahaan ilmaha yar marka uu yar yahay waad garanaysaa qof kasta guriga soo gala adeeryo abti buu yaqaanaa inuu hooyadii walaalkeed yahay ama aabbi ay walaal yihiin buu yaqaanaa dadkaas ugu dhow caruurta yaryar ee aan laga filayn in ay dhib u geysan karaan markii dhibta u soo geystaan waxay kugu noqonaysaa waxyaabihi ugu layaabka badnaa waalidiinta ka mid ah ee ku soo eedaysan caruurta lagu keenayo ama abtibaa soo geystay dhibtan ama adeerbaa soo geystay mararka qaar aabbaaba soo geystay marka mar kasta oo aad aragto kays ku yimaado kulli waa mid kaa yaabya oo kaa nixiya kuwan gaar u xusuusanay runtii na taabtaa kuwan bay ka mid yihiin ay waalidiintu soo geysanayso marka inan dhan aabbaheed lagu soo eedeeyo la yidhaahdo aabbaheed baa kufsaday islamarkaana ay uur u leedahay wax ka yaab badan oo ka dhib badani ma jirto wahagaag ifraax kufsigu heer intee le'eg ayuu ka yahay tacdiyada ay la kulmaan dumarku dumarku guud ahaan tacdiyada ay la kulmaan waxay u badan yihiin laba oon ka koowaad waxa weeye physical in tacadi duleed ay gabadhu la kulanto ciddii doontaaba hadishee ama faamiligeedu ha dilaan ama qof ka baxsan qoyskeeda ha dilo tacadiga labaad ay dumarku la kulmaan inta badan waa kufsiga waxaa jira sidii aad iminka ay inantu ka dhawaajisay waxaa jira tacadiyo aan xataa dadkayaga maxaa la yidhaha ama hay-adaha localka ka shaqeeya ama kuwa internationalka ama xarumaha lagu xaliyo kiisaska noocana joogaa aanu annaga laftigayagu mararka qaar dareenno inaanu u baahan nahay inaanu la kulanno dhakhaatiir ku takhasustay psychologyga waayo waxaa jira tacadiyo badan oo marka aad la kulanto kugu reebaya saameyn aad adigu bukooto oo aad sawir bay maskaxdaada ku reebayaan aad adigu shaki qaado oo aanad ubadkaagii qofna aanad u ogolaanin ilmihii meelka oo imika aniga matalan haddii aan maqlo oohin ilmo yar markiiba attentionkayga wuu soo jeestaa waxaan jecelahay ilmaha inaan dul istaago bal horta inaan eego ilmahan wuxuu ooyayo waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a annagoo gobolka togdheer magaalada burco joogna oo meel fadhina ilmay inan yar baa oyday anagii inan kalaanu hayn markaa inanta kalena isku shaqaanu hayn nin baa inanta wadaa ninkii baanu inanta ku qabsanaa wuxuu yidhi inantana anaa dhalay waxaan ku nihi maxaad ku cadaynaysaa inaad dhashay heerkay baqdintu naga gaadhay wuxuu yidhi waxaan idin tusayaa anoo sawir kula jira inay inantaydii tahay
ويدي هو يدي أنا وان وذا صورنا وحن كنا نتوس وياه نك إلا ونوقع عيسى صور كي يدي هو يدي المهن إنه أبويها وين آمن وين حتى تدك بان وصو بحنا ويدي محا كربتان نك المها وتا وحن كنا المهن مودالين سدو المه هو قلادة وحن كلا حسوستا كيسس كي أقول لا يابك بنا إنتي أن شوقي قبل أنا قبل كتوك درب مقالة برعان أنا كنت شان كسوتش هذا عن كيمي أن حسوستا وحن كبنا وحها المير أو إن أنا ونين شيران كودو كف صداي المها سوى تدوتشر ملعامد مركي لا دري أيو نين كاسك حايست ilmihi markii uu soo noqday xilligiis rawaxad uu yimi gurigi hooyadii buu la wadaagay wax ku dhahay arrinka noocaa noocaas ay ugu dhacay ilmuhu wuxuu ka soo jeeday qabiilahan qabiilooyinka yar yar laba oran karo qabiil aan ma oranayo qabiilooyinka yaani laga tirada badan yahay laakiin inagu dadka kale meesha deganay ay u haystaan inay ka sareeyaan iyagoo aan ka sareeynin oo ay tahay taasi dambi iyo tacadi ka badii hooyadii markii ilmihi keyskii la wadaagay waxaa aabihii bay u sheegtay aabihii wuxuu ugu jawaabay ilmahaaga cisho maalin labaad buu ilmihii keyskii ku dhacay hadana maalinta galin dhan buu ninkaas ilmaha la maqnaa ilmihii oo khalaasa gurigii yimi waxa timi in ilmihii hooyadii la soo wadaagtay hay'adaha maxalliga burcad ka shaqeeya marka dhamaan hay'adahu protection ka qaybta protection ka hay'adaha ka shaqeeya waxay leeyihiin wax la dhaho protection cluster meeting ay bay isku meeting bay bil kasta galaan meeting ka waxaa hoggaaminaya wasaaradda arrimaha bulshada marka waxa la isku la wadaagaa dhamaan kiisaska tacadiyada ee ka dhaca gobolka Togdheer gobol kasta la wuleeyay Hargeysa waxa jira gobolka Maroodi Jeex way leedahay bil kasta waa laga qayb galaa waa la isku xog wareystaa kiisaska khatarta ee marka taagan baa la iska ayaa lagu falanqeyaa marka caawin loogu gudbiyaa ilmihii ninkii waa loo xiray ninkii aroos buu haa ilmaha tacadiga u geystay ilmihii markii ninkii loo xiray ilmihii dhaqtarkii la geeyay baahiko baa la geeyay ilmihii baa loo soo cadeeyay arrinkiiskii baa la soo cadeeyay inuu ilmahaani khatar ku jiro oo mar saddexaad hadii arrinkan oo kale ku dhaco ay denoloshiisu dhaa khalas u dhamaanayso ilmahaas waxa kale oo u dheer baqadin sas iyo xanuun reerku waa reer danyara waxa dhacday markaa in reerkii la weeraray reerkii weerar loo geystay weerarkii inaan markaa talaabadii labaad aan qaadnay waxay ahayd in reerkii meel nabad la geeyo oo safe house ka waabo burco ku yaala la geeyo reerkii inaan ka dhalay waxay soo kaxisteen caaqiladoodii lacag way soo diyaarsadeen ninkii inaan ka dhalay bay siiyeen ninkii bay sii daayeen kiiskuna maxkamaddu galay maxkamaddii baa lagala baxay hooyadii oo ay saatimi in looyaradii hablihii oo dhan iyo dadkii organization-ada ka shaqeynayo dhan baa ururay waxa la rabay in kiiskii laga inankii deeninkii dib loo soo xiro maxkamaddii baan tagnay maxkamaddii markaanu tagnay aan xeer ilaalintii la kulanay waxaan ugu dhahdeen nin aabihii saxeexay anagu waxba kama qaban karno hooyadiina halkani ka ooysa already aabihii wuxuu ku yiri intu nambarka ka xiday adigana kuma aqaan ubad kaagala ma aqaanay dhaaf ilmihii cadaalad darra ku dhacday sharciga waxba uma qaban bulshadii waxba uma qaban تعدين وسوكار مركا كيسسك وحنون كبدان عن حسوسته كواسا كاميرا ان غريغاني دريس ان اوركاد كاتر سانتا هاي كيسسك اي ديوان جليين تعديقا نعاي ادين كسامين تبادنا ان محايا هاي تعديد ولا الهرطة السيدة ان شيغي هربا وصور شيغي ان تعديدو أنا قوي أنت بدن وأقو بدن وحكم إذا دلني يري يري أو حرام أو حبس كتشرة أو وحمش إذا بو كتشرة سلقي ذينا أو رنتي للدلي أو ضد كولي بدي قاعد كوهي مش علينا سلقي ذي ده أن تلمام لكن سلقي ذي نسمال الآن جوده هذا كتشرة أو لا تشر دلي المهران نبرة لوج يستي أو هذانا نبرة دي لوج يستي إف دسكيسي kiisaskii noogu la igu la yaabka badnaa aniga shakhsiyan aan la kulmay ilmihii yaraa ee xiran oo maxbuusa oo askariintu dilay nambar ku dhuftu nambar dee waliba dakhray garankiisii oo wada dhiga uu iska saaray ilmihii yaraa dabeetaa inuu aniga iyo waalidkii wada soconaa aan u tagnay saldhigii oo nidi deena siiya garankii marka waxaan doonaynaa safe inaan wacdayn ahaan u soo gudbinoono dee qofkii dee saldhigii ku eedayno aynoo diiday inaan garankii la siin maayo
marka taas ay ugu la yaab badnay runtii ilmo yar oo nambar qaba oo booliska diiday yihiin inay de dhaqtarkii geeyaan oo hadana cadeyntiina lagu diiday cadeyntii cid kale dadkii de masuuliyadda ka sareeyay booliska ama cid kale hay'adii kale dawladda uga dacwoon lahayd tusi lahayd runtii ayna jirin waliba ilmo yar oo kiis loo haysto de eedaysana ah hadana nambar loo geystay runtii taas ay noogu la yaab badnayd runtiina anagu tacadiyada ugu badan in la kulanno maadaama aanu caruurta saldhigyada ku jirtay iyo xabsiyada la shaqeynayno tacadiyadana ugu badan waa dadka tacadiyada kala kulmaya institutionska dowladda nimo xuseen baahi koob ahaan maxaad u qabataan dadka la kulmaya tacadiyada waxaa loo qabtaa caseku markuu soo galo runta baahi koob inta badan wuxuu ka soo galaa xagga CID-da oo caseku waxaa soo gudbiya inta badan dadkeenu waxay u dacwadaan saldhigyada iyo xarumaha deebliska bliska waxay u soo gudbiyaan intooda badan xagan CID-da CID-da warqad bay soo siisa lagu soo baarayo marka marku xafiiska yimaado waxaan eegnaa inta ka soo wareegtay horta xilliga ay wax ku dhicin xilliga lagu soo report gareeyay marka caseska ugu fiican in lagu soo report gareeyo waxa ugu wanaagsan xilliga 27 saacadooda u horeeya oo aan calaamadii muuqan lahaan aanay baabi'ayn daawaynta aad u sameynaysayna ay tahay ay waxtar u leedahay oo dawadu ay wax qabanayso marka markii xarunta baahi koob uu yimaado qofku hadii uu saacadaha ku jirana baaritaanka loo soo noorisiya qaybta baaritaanka ee isbitaalka guud gaar ahaan hablaha oo kale waxa laga yeeyay qaybta dumarka halkaas dhakhaatiirta iyo umulisooyinka ku soo baaraan baaritaankaas oo ah baaritaankii oogada jirka iyo gaar ahaan maxaa ku dhahdaayay inta awrada iyo intii wax soo gaareen deedna baaritaankaas waxaa laga soo buuxiyaa form la yiraahdo formka medical formka deedna waxa la wixii jirkeeda iyo korkeeda iyo hoosteedaba laga soo arkay baa lagu soo qoraa waxaa loo soo gudbiyay dib loo soo celiya xafiiska oo isku meel ay ku yaalaan deedna qofkii daaweyntii baa la siiyaa daaweyntaasina waxay u qaybsantaa hablaha oo kale in la siiyo inantii deeqaangaar soo dhow iyo qaangaarkaba ah wixii ka hortagay uurka hortagii oo kale waxaa kaloo la siiyaa yar iyo weynba daawooyinka ka hortaga xanuunada la kala qaado oo ku jiro HIV-gu inta marka daawinta loo sameeyo waxaa la siiyaa kale psychological support oo qofkii maskax ahaanba loo dajiyaa way dadku waxay ku yimaanayaan iyaga oo runtii de xaaladoodu ay aad u liidato oo cabsanaaya oo maxaa ku dhahdaayay xanuun hayo murugo hayso mustaqbalkoodii iyo maxaa ku dhahdaasay hawlahoodu hadhow ay noqonayaan runtii ay dib weyn ka haysta iyaga iyo waalidkoodaba marka labadooda waxa la siiyaa psychological support policy marka inta loo dhameeyo caseka waxa saxiixa agaasimaha isbitaalada ay baahi koob ku taalo tusaale ka harkiiso kale agaasimaha saxiixaya waxaa qaadanaya xafiiska CID-da marka xafiiska CID-da ay wareegto halka waxa ka sii soconaya baaritaanadii dambiga iyadoo oo lagu lifaaqayo warqadii medical formkii ay halka ka sii amba qaadayaan dambigii dhacay taa marka ay dhacday dambigii iyo hawlihii ay ka hawlgalaan CID-du waxa loo wareejiyay xeerlaaninta xeerlaanintu waxay soo gudbisaa maxkamada iyo caseku sidoo u sii soconayo taas waa qaybtii hablaha waxa lamid ah innamada oo kale qaybta emergency-ga oo ragga lagu soo baaro ayaa la geeyay iyagana inta in leeg baa la soo mariyo daawintaas iyo psychological support-ka iyagana saas la eeg baa warqadooda lisugu dhajiyaa deetana toos lagu gudbiyaa CID-da si halka dambigii uga sii baadho ay deedna maxkamadda u gudbiso ifraax dadku sidee ayay cadaalad ay u helaan markay tacadiyadu ku dhacaan horta goboladu way ku kala duwan yihiin marka imka loo eego Hargeysa iyo Barco kale way ku kala duwan yihiin waxaana cadaalad u helaan marba sida faamiligoodu u garab taagan yihiin hadii dadka weli maynaan gaarin inuu maxaa la yiraahdaa dawladdu la wareegto mas'uuliyadda qofka waayo qofka tacaddi uu soo gaaro qofka tacaddi geystaha ah qofkan uu tacaddi kama gelin qarankana dambi uu ka gala marka xataa hadii qoyska cafiyaad waxay ahayd qaranku inuu dambiga ku oogo marka taasi meesha ma jirto imika ani waxaan aaminsanahay waxay dadku cadaalad u helaan marba qoyskoodu heerka wacyigoodu taagan yahay hadii
قويسك إلمها دلع كتنا سلان دعوتة وإلمه هذا هنا المحل يراه عدالة درة وكل عدا ويجو قوان صدان عدالة درة كل عدا حدي أي دمعان إن أي إلمه هذا دفاعنا يدو يشرت عقبة أو قف كدم بيجيست هدو مثلا نوكله كسوتشي ده غير العقلة أي دعي كرتو إنه مررك قار ومسق ماسق سمعه لكن أنا وحنا مثلا مر بقويس كإلمها سكسوتشي ده أي كحرنت إنه عدالة هلا يينا المعدالة هلا هذاك سؤاله ندوينها ينسيت توسع وقد قال دونا قف كسؤال قبعة كعنتها يتاج دونا مجعي سنة وراء عند دونا مجعي ومختار عبد سعود أحمد من واي السؤال من واي كمان تكمل كان الرئيسية وقت وقتي هذا كم إذا واحد عاي ويليرا أبي يرى دولي تمشيون فهم لنا هاي أي أحدنا تبنا أسكرتي سلسلة وكوحنا أي دباتو جيستي حتى إنديه سبر ويسحده نوح بعد واركواي مركي دم حتى واحد نلوق قلام ويا نقول ميد مركي يجون نلصوا هذين أي نوش يجين يجوا دباتو جيستي قلاد سلسلة إن أنا دكتور كأول رانو وينو ديدن مركي دم بكيسكي ميل أسكري كدعوي سبه هرت جرم بميسد بق واحد تيجي ساتليا قريب تلو تلمامي يسونه محبان لان ولا ولا مير السنة يا أول غير مركا كيسكي ولا واحد دوان إن لبابيو فكأنا كا قريقان يدرس وحن يدين لها بلدت كأريمها عين كاسو كلا كرد عن أم بقى الله كولانتان وددد عمرتان أم بقى قف حقوق دي سيدة لور راعي قف كديب تنجيستي واحد كليس كده أسكرو مركا تكتير عين محل المهن السمينة مركا ويرتا وحل وردنا يا الباب كو قرقراعي سليجدة نقف كل حريدة ونقرن عيا لو مر بسولي قالوا قال يا أم إن تجشيلو كلي الصبحي يعصر كيو كله قف كحاجة قبنا كرتدة وماشا وين أرني نوع ويجين قلب ككلي ترى ويجي هاي حبسية حتى ملك اللي جاي أم بس سليجدة المية هي أحسن بالجينية السجيو دمبيا كله إنه هروة قن صابر تيب صابح يا المية را دستور كأن نوع قرن حبسية دا وين قف كحرف الله وبرا لو صار تربية يا سوا أقل وصار نغلا وإلمية وحبرت مركا دستور كواح كو قرن يسمى دباقيان ينولشي نسين ودقنو يذا نمحاقو عن سياشة كالالا إنان تا دحنا ويديني ميقعيقو إن لاوي نمعو إنتا بادن دومستيك فايلانسي كواح الله يقانا هربا ويتشريكنا إيمكنا ويسكتشران أرمها أضيالبا إنتا بادن جيد كوستي سكودة مينشري مركا إيمكا موران كارنا قولوين كيف منيسم كيواح يامان رأي قلبات كا مشاريع دا إن الله سوق ليو وإن مشروعون een wax aan daacad ka nahay maaha adoon maadsan bismillaah arrahmaan arrahim magacay waaye yusuf abdi laba su'aalo toon way weydiinaya midna qareenka weydiin toona midna inaan taa nafsi insha Allah qareenka aan ku horaysay tiris waxa ku weydiinaya su'aashay waxa weeyaan waxa jira waxa soo gaaray tacadiyo badan oo dumar ka loo geysto muxuu hayaa ama ha weynaadaan ama ha yaryaraadaan sida kufsiga inta kufsi loo geysto libana la jirdilo ان تعديات كان سو غاري ان حدد قرينتيين واخ وعي جلين اما كبخيسم ان بس واخ حل اه ما كا غادين تعديات كا انتو مركه لو كيسن اي كفسي كليا تماها وما كيستان رغا كلي اي واخ او كيستا كوي لا دشاي يا ابيه دالبا لبدوا او كيستان سلو كلا سواش كلان ويدينين انت نفس وحي تاي والدين تلفتر كوغ مخاين تعدي غاي او كيستان مخو هاي وبد كودا لبدا سوالات ان شاء الله بسم الله مغعي محمد شامع سؤالشان ودينا قلدينا باهيكوب سيدادو إلى لسان حوكتا قفكا تيادا كلمة يدين كيهالان شروضو شاكيين كوهانا نكرتان قفكا ينو يدين شاكو سيرتيسا سؤالش كلمة ودينا واحد هاي داد كان يسو غاريان تعديدو كل تراما غاري سو كونسلين أولا سيني افتر كونسلين تراما دان دوا واح جيركي سكو سيجري مسكا حديسا مركا ملاسا ميو حوكاقا مشغولو تراما داس اما فلا او دنبي او انتاكا دنبي بسم الله الرحمن الرحيم labada su'aalood ee runtii ay ina waydiyeen inankii iyo inanta ayaa runtii doonaya inaan toos uga jawaabo su'aasha ugu horeysa ah qaabkee looga cabraya tacadiyadan ay geysanayaan booliska runtii ayaa doonaya inaan ku horeeyo su'aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa sad hubada ogtihiin Soomaaliland waxa jirtay xeer bulshada ka yimid oo loogu talagalay booliska oo xeerki booliska loo dhanay xeerki booliska waatii markii baarlamaanku ay hawshiisa ku jiray waatii la joojiyay madaxweynuhuna diiday inuu saxeexo ee leeyahay wuxuu ka hor imanaya dawladdi iyo booliskiiba iyo shacabkiiba runtii iska hor keenaya
marka waxay ahayd sida caadiga ah marka ka u fikirna deesi macquul runtii waxay ahayd booliska in looga dacwoodo institution rayda oo kala oo ka madax banaan booliska sidaasayna sax ku ahayd oo de booliski talaabo laga qaaday marka qofkii aad uga dacwooto waa meel dariiq loo maro aha imka laakiin waxa lagu leeyahay dad saliiga ka dacwooto tariyaha qaybta tag talihi qaybti isagiiba haduu de cabashadii gudbiyo ila saldhigaas aad tacadi geystay isagiiba loo raayaa de adaa mas'uuliyadda lahayo isagiiba daalac loo raacayaa marka isaguna de ceebtiisii ma doonayo inuu de si faafiyo cid kale de magaranaysay gaarsiiyo de ilaado arintaasa jirta marka runtii sida inanka waan la qabaa waa caqabad weeye qaabka booliska looga dacwoonaya Soomaaliland caqabad bay tahay xeerkii waa la xeerkina waa la hakiyay nidaam saxo Soomaaliland maanta booliska looga cawdaana runtii de ma jiro waana dhibaato runtii jirta marka taasi waa taa inta kale ah dadkay inantu ay naweydisay dadka tacadiyad way runtii de ku dhacaan ka qareen ahaan qaabkeed uu wajahaan ama wacyi gelin uga geysataana runtii waa laga geystaa ka wacyi ahaan waxay noqonaysaa horta bulshada oo dhan in la wacyi geliyo in ragii la wacyi geliyo tacadiga geysanayay in bulshada lafteedii dumarkii la wacyi geliyo oo inantii lagu wacyi geliyo inay runtii lafteedu is ilaaliso inay meelaha waxyaabaha tacadi ku heeman karo dhan iska ilaaliso runtii waxyaabahaas oo dhan baa runtii laga wacyi geliyaa laakiin intan maaha wacyi gelintu waxay u baahan tahay wacyi gelin ballaaran oo manaahijta iskuuliskeena iyo jaamacadaheena in lagu daro la yidhaaha qaabkaasaa tacadiyadaasaa dhaca qaabkaasaana la iska ilaalin karaa xeerarka runtii dee ka hortaga tacadiyada iyo waxaas oo dhan in dadkii la baro dhalinyarada la baro iskuullada lagu baro dugsi hoose ilaa dugsi dhexe waxyaabahaas oo dhan runtii looga hortagi karaa tacadiyada bulsho ahaana waa inaynu dee wacyi gashanaano runtii si aad wada ogtihiin bulshadeennu inta badan imika dee dadku aada bay wax u bartaan dadkuna aada bay wax u akhriyaan markaa in xataa tv-yada iyo barnaamijyadan lifeka u baxa tv-yadu runtii in lagu daro dee in dadka laga wacyi geliyo tacadiyada runtii aad bay muhiim u tahay waad mahadsantihiin dhammaantiin bismillah runtii horta kaysaska marka ay dhibti soo gaadho qofka dhibanaha ah markii hore waxaa inta badan gacanta ku qaban jiray odayaasha iyo wayn garanayna dhaqan baa lagu dhameyn jiray weli wuu ka sii jiraa waddankeena ha u badnaadaan meelaha miyiga ah iyo dadka qaarkood aan hore loo soo report garayn laakiin marka kaysku uu ka hadlo qofku uu soo bandhigo ee uu soo dacwoodo runtii ay soo gaadho dee bilayska iyo maxaa ku dhahdaayo xeer ilaalinta iyo dhulkaas oday shaqo kuma laha oday dhaqmeed iyo cid kalena ma soo dhex gasho siday ku dhammaato waxa weeyaan sida kayska cadaalad iyo cadayn loogu helo ayay cadaaladiisuna ay ku soo dhammaataa way dhacdaa mararka qaar in kaysaska loo waayo cadaymo dhaafsiisan inay iyadu soo dacwooto oo deedna kayskeedii iyadu ka dacweynaysa inuu ku dhacay tacadi haddana loo waayo wax maxaa ku dhahdaa ama markhaati ama cadayn kale oo deedna kayskii halkaa lagu soo xiro ta kale dadka aan u shaqeyno dadkan u shaqeynaya way u toobaran yihiin kayska qofka u shaqeynaya kays weerka arka ah mooyaane cid kalena lama soo gasho faraha wuxuu leeyahay faylkiisaas waxaa lagu ridaa cabinet baa lagu xidhaa wuxuu leeyahay code number magaciisa dhammaystiran kuma qorna code number baa ku qoran codekaas anigu ma garanayo haddii aanan ahayn qofkii u shaqeynayay inta xafiiska wada shaqeynaysa macnaha kayska kuma wada involved ahaa qofka u shaqeynaya unbaa og kayskaas wuxuu qabtay iyo wixii uu markaa u sameeyey marka laga reebo marka loo gudbinayo xarunta CID-da ee kayskeeda dee magaceedu oo dhammaystiran ku yaalla mooyaane aada baa loo ilaaliyaa xogtaasi cid kale oo aan cidda u shaqeysay ahayna ma aragto lamana kulanto ta kale dadka loo sameynayo psychological support-ka turumada soo gaadhi ma aha mid xataa haddii bilo loo sameeyo ka baabaaysa marka loo sameeyo mar keliya maahe ballamo badan baa loo sameeya ilaa inta aad iska odhanayso qofkii uu in uunbuu hawshii haysatay ka yaraa nafisay oo aad ku hadleyn karto macnaha inuu keligii uu iska tegi karo tusaale ahaan markaad maanta aada siiso adigaa qiimeyn kara in uu u baahan yahay marar kale iyo fadhiyo kale in lala kulmo marka taasina follow up baanu sameynaa ilaa intuu kayskaasi ka noqonayo kays fiican oo hawlihiisa si fiican u qabsan karaya
إن أنتوا حيودي سي ولا شيء سنان في اليوم تعديد والدك وجيستان أبتك هرت جود هان تعديد والدك أبتك وجيستان صدح قيود بأقوين قيبت كواد وين المها وضيع لو جيستو يعني والدك أما هو يا أبها لبده مسؤولية بالمها كسارا إن لبده دم مدهان أما لبده دبا المها ضيع جرجة oo cunto maxaa la yiraahdaa cunto daily tiran mihi aan asin oo aan jirkiisi ama ogadiisi loo nadiifin oo aan ogeyn meel uu ku maqan yahay meel uu ka yimi oo aan ogeyn cidishay oo aan ogeyn maxaa la yiraahdaa loo hagaajin meeshu saaxanaya ama waxbarashadiisa la eegin talabaad waxa weey ilmaha waxa loo yaqaan emotional abuse in ilmaha la bahtilo oo la caayo oo magacyo xun loo bixiyo oo haduu isiraahdo ilmihi waalidkiisa wuxuu sheeg والدك كسب بدو كلا وحمة جرني سيد محد كهل نسا إن ما حد شيران كاكا وعنا محد كهل نسا دان دان بام تي محد شيريسا ورنا قام وحمة جرني سيد تاسو حكوا كان تايل مها لايف تايم كيسو دم بك قريب قادتا وحكوا كان تايل ما هو إن أنا سكول ك إن وحبر شذا سفي عن فهمين وحكوا كان تهدي تعدي لوج يستي إن أنا والد كلا وداعين وحكوا كان تايل ما هو إنه بقدو أمام حالة يده هداي وهاد يشر هدي للدلة يو هدي للماغي هدي له هنشبو أنا صوبر ديك كرين وحكي كوكين تا إنه عقدات قاعدة وحكى له الوالدين تعديد السماء وحكم ده إن المحل قراعة وشركيس لوجيستو محل يلا هذا دعوة دولاد لوجيستو والمحل الدلو يدو ولا جفكرية إن المحل إن ادبنايو لكن سيد اللي وده أكسوني هاي المحل هدي للدلو إن الدعوة عقيستمو يعني إدابتي سمسحرو مركز صدح ده سو جوا وين؟ المها والد كل دبعت دو جست والد كولي برد على يبان كهلا يعني وجوده وهو يضيع يا أبا واحد عددت كلو والدين وآه إن يتعدين تاك بدنا جستان قاركود دلان أو المها صدين تو قاركودنا أي كفس وجستان المها سؤالها إيه سوى دي دونها مركز عدي سؤال قبتها جعنت يتاج دوتها سد عادي أنا قفكم مجي عيسى أيو كبر عبد دونا بسم الله كريقان كان سؤال ويدين لها تعديداً صليجية ذكر عين تاع أركتين ما هو حوجب بدن أسكرت تعديداً سميسا مسمى حبيستي ومحبيس كله تعدك سمينيسا وأرونا هرت يجي تعودوا ذي قاد سيجي ومبدي بيقول النساء لكن ما دعوا يوم دعوا نسان محانا عقب ذي ذن كل هري ما تمرك دعوا نسان وحن قريقة إدريس عبد محمد ودين يا بري يهرب لقى نذل ميشرين هدي ميشرين موي بالنين بع هم ودين كل غن لقان تشريعات غيب كتهاي أرنتب سواش اللي بعده ويجيني وحويان كيسس كأنت بدين صمرة حليسان مكملت هي كيس قف دمري أي كيستين مقعي جوا منيس محمد وحويدين لها سؤال يعني في نفس عم بقى يعني فرح سواش ويديني أنا وحوي واحد شراء الماء هو يدي دم تعديل بدن بشراء الماء هو يدي دم طاي أو إدي ديو كلا عم بقى عيدي أي هاي صو وحيو كيستين كل دباتوين فرح بدن ما حالت كجادين أم بدي وعي قليل مكسميسين سمحي ذو قشيس. سواش وور يسند دولينا كور أيوه سواش يلنتي الويدي سيرون تهايد تعديدن أي جيسين يان أما صلي جدا كده عيارنتي والله بدر نعبوه ده عن سند رنتي سي يلنتي نو ويدي سي مر محابس ويريهن محابس وانا برو جيستاما تعديو جيستاما ليبو جيستارنتي وأيرت هاي لكن واحد بدن أنت بدن تعديه ده كذا يمر يدينا كلا دتك عن تكو هاي بوليسكا تعديه ده صارون تيادو بدن وسؤال شهرنا وانو كجواب وانو واحد شيء واحد اللي بروسي شركي لومري حير باتشري حير كاسو بوليسكا لوجو تلاقي جلاي وها وأساسي إنستيوشن كم ده بنا بوليسكا وهدو وحي عبشة تعدي بوليسكا يجيستان لوجو دعوان لها لكن حير كي والله لالي ودولة دارا تشوتشي رون تي oo xeerkaas ma dhaqan gelin laakiin xeerki hore booliska ayaa runtii ma imka de miyaalo lagu dhaqma xeerkaas inuu sheegayaa in hadii boolisku tacadi geysto in booliska la looga cawdo runtii taasina de waa qof isagii dibki geystay inba hadana isay uga cabaleysa cabashadaasina runtii inta badan ma hir gasho ma dhaqaaqdo dacwadaasi dacwad guuleysato oo qofkii booliska ama dibka geystay lagu soo ogo kiis runtii ma noqotay haday yar socoto qofkii la yar canaanto marka wakiisku way iska istaagaa wax la yiraahdo waa arinta halka ku dhameeyay saldhiga runtii saasay ku dhamaata oo maaha wax inta badan guuleysata
تكلم سؤالها وينك سين ويدين بس سؤالات بهين سؤال شكوات حلي وين تعديه كإيمان يا أنت بدن أما كيسسك رنتي دعاء تعديه ده لك ولن تمتشلان رنتي هوين جيسته رنتي أنت بدن تعديه وح كيما تكون لك ولن لنا رجعي كيما دان تعديه رنتي ده دمر كينو أنت بدن وحيو بدين دمر واد إسكاسترون وي دمر رنتي لب أصميسن ما هرنتي مركا تعديه أما كفسها نقطة أما لب كلا ولا جيستها نقطة أنت بدو وح كيما نسرق رجع لكن مر مركا غاركود أما هبرير عرور كورني سيها نقطة أما هنقطة إن هويو فاميلي قيس مر مركا غاركود علىين عرور الميرا عروره أي تعديه وجيستان دمركو ويكيس كان عبر لويدو حنحسوس تار الله سبحانه وتعالى أريد عينه قبل هبرير تيد بقى وجيستي الميرا كورني سو هويو عبطون عن الحين أي تعديه وجيستي نمر عدو هويو مركا دمر الجسوي إذا يبكيس كيو runti kiiskaas een mar mar way dhacdaa laakiin inta badan xagga rag ay u badan tahay kiis marar badan waxa dhacda caruurta ama hooyadood ha dhibato ama aabahoodi hooyadood ha kala tagaan ama duruufo kale baa la soo gudbinato hooyadood ha waalato ama ha xanuunsanayso caruurta hadii lagu wareejiyo qof kale masuuliyadooda oo lacala tacadi soo gaaro marar badan waxa dhacda ilmaha inaan la ogaan waxa guriyaha ka jira لكن هدي له أوجاده أو أي سو جاده هاي ده محل قصيدة نفسه كله، وحنا نو خقبنا مركه روا لا كورجلا حنو جد بنا وزارة دارمها بالشدة، وحلو جد بيا لا مها أمن جا، المياش قار واحد عدي كيسس كودي مركي له أوجاده تعدي ده كده عاي إن وكالة دي لجلا وريجي، أو المها عد كلا لوجي أيدي هبريرتي قار عد له واي حتى وحلا جي حرون تعقامها. marka way jiraan waxaan ka qabanaa hadii aanu la kulanno in ilmahaas tacadi lagu hayo waxa la isku dayaa xalka ugu horeeya ee ugu fiican ee ilmaha u fiican hadii ilmaha cidi aanay u joogin xitaa qaar orama aba jiraan ka shaqeynay oo aanay cidi u joogin wadanka oo gabadhii aayado hay jibisay waxaanu loogu wareejiyay xarunta agoomaha markii dambe hooyadii baa la helo suuudiga joogta waxa u timi ayaydi ba Ethiopia uga timi oo Ethiopiaana sidii ba ayaydi loogu wareejiyay marka waa laga qabtaa wacyigelin guud ahaan dumar koodan iyo ragga guud ahaan bulshada oo dhan wacyigelin baa loo fuliyaa oo loo sheegaa in ilmaha inaan tacadi duleed aan loo geysan karin waxa kaliya ay naga dhiman in sharci adag laga soo saaro oo xataa dawladdu awood u yeelato inay hooyada iyo aabaha kala wareegto ilmaha hadii aanay mas'uuliyadiisa qaadi karin oo hagaag daawadayaal intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa doodeyna inuu ku falanqeynaynay تعديده أي لكل ما عن هؤلاء يو عرورته إن وحنا مرتقوها إفراح أحمد حسن وكسعتي هيدا نفس ندوك نمح حسين وكسعتي حرنته باهيكوب قابل سن حقرون تا تعديده كلا دوان اللوجي استوها وينك يا عرورته يجري قان إدريس عبد محمد وكسعده هيد محل يو قابل سن إلى رنت حقوق ده دمها وحنا هيدا سوق قابل سن يهاي دورته وقود عرورته ان تاني كولتي دمبر دمانته وحنو يدو كلها فينا سيداسي النبت قريو